This man is a cannibal who smears ashes. maanta sawirkan wuxuu tagayaa magaalada kamida Hindiya kuwaas oo meedka dibaa waa raaci doonaa si aan soo ogaano sababta dadka kana cuno odaygani waxa uu noo sheegayaa waxa uu ka bartay adigana uu ka yaabin doonaa ana sabtadiina qortigii beenay kooranayaa meesha waxa loo yaqaan magaalada geerida maalin kasta ka badan 300 oo meed ayaa goobta la keenaa si loo gubo dambaskoodana waxa la raaciyaa webigan laakiin si aanu helno ninka dadka cunaa waa inaan dhex marnaa wadooyinka mashquulka ah kuwaas oo si la yaab leh loogu nool yahay Om Namah Shivaya. ninkan dhalinyarta ayaa safarka ku wehelin doona isagoo maanta magaalada ku soo wareejin doona haddaba waa inaan helno nagaro ku nool meel kamid ah magaalada ruuxiga ayuu ku oranayaa aad bay quruxdan tahay marka laga eego meel sare si loo arko guud ahaan magaalada waa inaad dareentaa oo dhanaysataa farnaasi hataa ma maqli karo waxaan leeyahay sababta ah dhawaaqa boqolaal qof ayaan maqlayaa ma garanaysaa sidoo kale jidka waa naagahay jidka wuu badan yahay dadkuna way tiro badan yihiin waa inaad taxadar samaysaa si aynu moota ku jeedin ayuu odhanayaa markaad joogto farnaasi waxaad heli kartaa macbad meel kasta oo sidan ah meel kasta waxa ku yaala macbad haddii aad eegto midkaaga dambe waa meel dhaqankiya waxa ugu muhiimsan waa macbad waana kaynta dhexdeeda waxaan dareemayaa in haddii aanad si fiican u aqoon magaalada aad si fudud u lumi kartid meeshan iyo jidkan yar si fudeed ugu lumi kartaa waxaan dareemayaa in dhismayaashan ay kugu cadaadinayaan waxaan u muuqdaa sidii dhar lagu beeray oo kale waxaa jira xarka koronto oo waaliya oo kaliya Hindiya laga arki karo xataa loo ayaa jidkooda dhex maraysaba sidaan u mari karnaa qaybtan kale jidka ayaan u dhownahay balse waxa la sidaaba meyd waa yaab waxa aad u xiiso badan farnaasi waa in dhammaan wadooyinka ku soo lexnaan webigan halkan sababtoo ah biyaha waxay ku sheegaan kuwo aad u barakaysan dhammaan hawlaha ayaa ka dhacaya meelaha loo yaqaan gaatis kuwaas oo ah xeebaha gaatisku waa meelaha biyuhu isugu yimaadaan sidan oo kale gaatiskan ayaa meelaha nimanka dadka cunaa ka soo baxaan waxaan rajaynaynaa inaan mid ka helno si aynu u wareysano waxa yar xanuunaysa caloosha oo ka timid xalay tole kaarigii cuntooyinkii aan ku daldalay taako xoog yar qaaday laakiin waa ka gudbi doonaa dhib malaha safarkan waa sii wadanaa qubayska webiga waxaa loo arkaa mid barakaysan qof kasta oo Hindu ah sidaa darteed waxaan arki kartaa dad badan oo aniga iga dambeeya oo si toos ah ugu boodaya webigan haye hadda waxaan weydiin doonaa ninkan haddii uu yahay meesha algoriska ay ku nool yihiin amba dadka iska cunaayay wuxuu noo sheegay magaca gaar oo ah meel u jirta dhowr daqiiqo oo lug ah halkan laga yaabay 5 daqiiqo inaan uga soconno mahadsan ayuu noornayaa inuu naga tagayaa halkan waa meel aad u degan dad badan ayaa kaliya ku noolsanaya xeebaha webiga Mark Talman ayaa xusay farnaasi ay tahay magaalo ka daawan taariikhda ma taqaanaa meeshaan ka heli karno in agoriga ayaan ka oranaa ninkan hadda waxaan aragnaa ninku halkaa uu fadhiyo isagoo fadhiya goobo wareega hadda wuxuu haystaa madax bidaadan iyo laf wax walba way socdaan waxa hadda madaxa kar u qaaday marka jirkiisa uu ku daboolay dambas wuxuu si fudud u mariyay dambaska dad halkaas ku dhashay jirkiisa oo dhan su'aalo ayaan weydiin doonaa Whose skull are you holding? James. Just a random guy. He might have picked it from here only somewhere. kani waa Baba Gori wuxuu maalmihiisa ku bixiyaa raadinta meedadka webiga Ganges wuxuu sameeyaa xaflado ku laalay madax iyo lafo wuxuu ka fikiraa gaarka xubnaha gubanaya wuxuuna cunaa dadka si uu noogu awoodooda waa inaan garaanin ka yar inaan ka baqay waxa uu garaacayaa saacadda si qabow ayuu u shaqaynayaa ma garanayo sababta haddii tani aysan ka baxsanayn aagarahadeeda ma garanayo wax kale oo ay noqon lahayd madambaska bini'aadamka buu ii mariyay wajigayga ruwayaabna ku calaamsaday malaha sidee dareemaysaa marka dambaska bini'aadamka wajigaaga ku yaalo waan fiicanahay waanaad barakaysan tahay ayuu ku odhanayaaba marka dambaska wajigaaga ku marsan yahay taasina waxay ka dhigan tahay marka jir la gubo wuxuu ku sii daayaa dhammaan dareenka kibirka ama wax kasta oo wanaagsan iyo xubnaba yani dambaska la marsanaya kibirka iyo waxyaalahaas ku ilaalinaya buu ina leeyahay waa waayaranimo cajiib ah waa daqiiqad weyn mahadsanid namaste ayuu odhanayaa Gori wuxuu rabaa inuu na tuso webiga quruxda badan halkan kaasoo aad u barakaysan haddaba waxaan hadda u soconaa doon waxaan la soconaa doon waxaan waqti la qaadan doonaa ninkan dadka cunaya warar sheekadiisa sidaan u fahmay haweenadan la socotaa waa gacan yaraha uu leeyahay ayuu odhanayaa sideed u kulantay ma weydiinayaa markii idinkuukiin horeysay ninkan ayaa noo sheegay wuxuu odhanayaa waxay ku kulmeen meelahan webigu ay iskaga darsamaan taasoo la socotay ilaa waqti badan halkaas kala labaad arrin ayuu noo sheegayaa ninkan waxaan odhanayaa halkan halkaas ayuu kula kulmay kadibna iyadoo halkan ayay la timid isaga
سنة يستقينان يوم ويدينيا هل سنة ينوج وابسا waxaan la qabataa isaga iyo waxyaalo su'aalo noocaas aan weydiinanaa waxaan u maleynayaa inuu aad u wanaagsan yahay in odhanaysaa waxna wax badan uu ibraayay odhanaysaa markaa telefoonka qaadato si dhab ah marna ma qabatay madax bilaabay ayaynu weydiinanaa hadda ka hor tan waa wali ma garanay sidaan u fikiraya ma waxaan dareemayo halkan dhanna waxaa la dhabolay dambas wajigayna sidoo kale wuxuu u mariyay dambas runtii waa xaalad natiijabina oo adag laakiin waxaan xiisanayaa inaan wax badan ka ogaado dadka socnaa amba cannibalismka waxaan weydiiyay ma dadka ayaad cuntaan jawaabtii nagu jawaabaya haa ninkani si adag oo dhiiran buu inagu jawaabayaa cunista hilibka mararka qaarna xataa dhiigooda ayaa mancabaayeen odhanayaa si aan u fahmo sax hilibka dadka ayaad cuntaa haa ayayna odhanayaa aniga xataa telefoonkan hadda oo aan haasanahay waxaan weydiiyay qaybta hilibka bini'aadamka ugu macaan waxaan inagu jawaabayaa qalbiga bini'aadamka ayaa ugu macaan uguna wanaagsan uguna macaan waxaan kala weydiiyey maxaad u jeceshahay inaad isku wareejiso lafooq dhiig iyo dambas sidee ayaad garantaa markaad jir ahaan ugu dhowdahay dad dhintay wuxuu sheegay sababta in waxa ay u cabdaan aaminsan yihiin inay halkan keliya ay joogaan halkan ayay ka helaan tamarta ay ugu baahan yihiin inay dunida hagaajiyaan ama ay ku gaaraan waxooda kadib waxaan weydiiyey maxay muhiimad u leedahay diwaara waa albaabka ruuxiga ama gelitaanka goobahan barakaysan waa nooc khaas ah oo duca ah oo sameeyo si uu kasbado waxooda waxaana sheegay intaas inuu ku qabanaya tamarta xun ama sharta noloshiisa ku jira si uu uga saaro isagoo wuxuuna loo sheegayaa inuu ku qanacsan yahay tan maxaad ka qabataa goorila dadcunka haa iyada hilibka dadka ayaa cunayaan adigu marna ma cuni lahayd hilibka dadka haa way noogu jawaabayaa ninkani wuuna ku sii adkaysanayaaba dad badan oo adduunka ku nool hadda waxay u malaynayaan in hilibka dadka la cuno uu yahay wax waali ah mayna ogolaadeen waxay odhan lahaayeen waa dhaqan xun oo gedi ahaanba la diidan yahay waxay sidaas u sameeyaan si ay ugu qanciyaan waxa ay caabudayaan inta ay tukadaan oo wax u soo bandhigayaan haddii kale si caadi ah ayay cunaan cuntada sidaana oo kale marka qaarna digaag iyo kalluun iyo waxyaalaha iyo hafeenadeeda cunaaba xagee ayaa dadka ku dhumaysaa tusaale ahaan dadka marka la gubo kadib halkan ayaad ku sugtaa kadibna lagu aad qabataa si gacanta ayaad buyshaabo dabka dhexdiisa ayaabad kasoo dhex saarataa iyo saasaad ka wadtaa waxayna leeyahay waxay ku helaan qalbiga oo keliya sida meelaha jirka la gubo iyo wixii la mid ah haddii aad ka fikirto meelaha kale ee dunida xataa maskaxda laguma hayo in dad la cuno laakiin halkan waa arrin ruuxi ah sax haa waa arrin ruuxi ah marka su'aal kasta oo aan weydiino waxaa ku jira xusad baa ku jira ninkan wuxuu leeyahay dhiig yar ayuu haystay oo u xisaaray seef ma samaynaysaa duca mise keliya ma tukanayaa waan u malaynayaa malaha ninkani baaba ka daa ciyaarta dee Baba. markaad dhimatid ma rabtaa inaad qofku cuno ma rabtaa waxaan weydiinaynaa ninkan baaba markaad dhimatid ma rabtaa inuu qofku cuno ma rabtaa in halkan lagugu gubo gacanteeda ku jira madaxaaga shaygaas waxaa la yidhaahdaa baalig kaasoo micneedu yahay inaad wax disho si aad u raali geliso keliya jar liintan fadlan ha iga jarin madaxa inuu yidhi ninkani hilbahaagu aad bay fiican yihiin shimbirtaas lugtaas waa mid fiican hilib cad waxaan u dhaqaaqay dhinaca kale ee doonida ninka bilaabay dhammaan bulshada goori waa boqorka ramaaba madaxa iga jira ayuu noolmayaa taas micnaheedu waa wax kasta oo hadalkan dhulka kaga tegayso dhammaantood dambas bay ku dambeynayaan waxa keliya oo dib aad ma noqonaysid markaad dhimatid waa camalkaaga wanaagsan He's some Kina Ram Baba or something. Baba, haddii aad hal fariin u diri lahayd dhammaan dadka dunida maxaad u sheegi lahayd ayaan ku orananaa kaliya runtu waa tukashada waad ogtahay wax kasta waxaa ka horeeya waa rabbiga inaad raali gelisid ayay nool in a circle. wuxuu kaliya sheegay inuu bilaabi doono inuu sigaarka daroogada uu cabo wuxuu cabi doonaa isagoo adeegsanaya tuubo gaar ah waxaa la yidhaahdaa chilam afka ingiriiskana sidoo kale waxaa loogu yeedhaa ereygan chilamuun ma garanayn inuu yahay erey hindi ah chilamkaas sidoo kale waa hadiyad uu ka helay mid ka mid ah daakariishiisa waxa cabaayay biyaha webiga taasoo aanan fahmin waa biyo aad u wasakhaysan halkan aad u wasakhaysan yihiin wayna ku dabaashaanba sidaas darteed uu isdifaacaya kadibna waxay isku duubayaa mirada He'll blow it, I think. Baba. xalu cabtaa weel wuxuu leeyahay
inaan ku fikiraan caabiyaa runtii ma doonin inaan ku lug yeesho laakiin markaad ku xeeran tahay doon la socda dadka cunaay aad u naxdinadan tahay ma haysatid doorasho badan waxaan u maleynayay inaan sidaas sameeyo weel la cabo dawna cunuhu ku qaban karaayo ninkan dib la siibi karaaba Soomaha kaliya uu ka booday doonidii waxaan tagayaa dhulka kadibna biyuhu galayaaba soo xeebtii waxyaalahaasi dhaxmaraya muxuu samaynayaa ninkani walaal waxaan u maleynayaa inuu kaliya raadinayo wax laga yaabo jid ama wax kale hadda wuxuu siinayaa qalab gacanteeda aan weligay qabanin ma garanayo sidaan u fikiraa ma noo dareemo laakiin haatan waan tahay intii aan filayay wuxuu ii sababta uu khamriga meel kasta ugu shubayo laakiin waxaan u maleynayaa inay qayb ka tahay caadooyinkiisa kadibna wuxuu bilaabay inuu ka cabo qalfoof bini'aadan sidii koob yar oo khamriga ayuu iga buuxinayaa ninkaniye wuxuu dab ka shiday korka qalfoof bini'aadan waxaa jira hees iyo duco in la akhriyo oo wax la yaab leh And then he started drinking out of the waxaan aad u xiisanayaa kacunka dadka laga soo bilaabo West Babui La Farnasi He's just made a fire on top of the human skull. waxaan aad u xiisanayaa dadka cunaa laga soo bilaabo West Babui La Farnasi ma fahmi kara sida caadooyinkani weli ugu jiraan meelaha ugu daaweyn uguna diinta badan dunideenna waxaan hadda ku soo laabanay qaybta halkan baabana wuxuu leeyahay wuxuu doonayaa inuu idko macbudkiisa sidaas darteed hadda wuxuu xoraya qalfoofkiisa waxaana socon doona wuxuu rabaa inuu inaan wada cabno chai maxasin ayaan qoranayaa waana ka tagayaa ninkani dawo inuu karaabee si waaya aragnimo ka baxsan jirka waan ogahay tani waa sida shubantun noloshayda ma awoodi karo inaan cabo hadda runta caloosheedu way garaacaysaa hagaag waxa u socdaa inuu ka masaxo waxaan isari doonaa kamaradaha fiiri sida uu masaxayo waa squash lugteeda way ku dabalan tahay mushaaxa waa hagaag dhima leh wuxuu leeyahay waa biyo qudus ah oo ka socda Ganges sababtaa wuxuu cabaa wax kastoo ka yimaada Gangeska kaliya baaba macabi lahayd kaabi wuxuu leeyahay haa marka qaar waan cabnaa haddii aan raacsannahay wax kasta waa biyo qudus ayuu nooranayaa markii aan u malaynay inuu muuqaalkan u horeeyay waxaa mid waanan ayaan ogaaday inuu cabo kaadidiisa halkan horteeda waxaa ka socota xaflad gubidda jirka yacni waxaa la gubayaaba meydad fara badan halkaas ayay ka dhacaysaa marka baaba u dhex soconaya aniguna raaci doonaa dadka wejigiisa hortiisa kuwani waa alwaaxda ay dadka iibsadaan si jirka loogu gubo si meydadka loogu gubo alwaax badan ayaa halkan ku arkanaa alwaaxdanna waa kuwii meydkii lagu gubi lahaa halkaas ay ku yaallaa jirkiisa waxaa samaynayaa xafladda ugu dambeeyey isagoo leh macasalaamo waa geedi socod sidaas darteed dhimashada caadiga waa la gubaa marka la gubo dambaska ayaa lagu tuuraa webiga sidaas darteed webigu wuxuu ka buuxa dambas bini'aadam haa ninka ka shaqeeya halkan wuxuu noo sheegay in ka badan 250 jir maalin kasta in la gubo dambaska iga dambeeya oo jir halkan webiga lagu gubayo runtii waa xoog badan wuxuu ku taabanayaa wejigaaga aniga ahaan waa wax caadi ah haddii qof qoyskaaga ama tuurkaaga uu dhinto halkan ayaad keenaysaa dabeedna qoryahaas soo iibsanaysaa oo gubaysaa damiskiisna waxaad raacinaysaa abadeen si yar oo fudud webiga sida jirka loo gubo waxay qaadataa 4 saacadood 3 saacadood iyadoo ay ku xidhan tahay jirka qofka halkaas waxaa yaal jir kale oo ku xidhan maro oranji ah oo sugaya inuu dhammaado ilaa jir ugu dhammaanayo mid ka mid ah nimanka hooyadiis ayaa ku dhimatay halkan Bonder marka ruux cuntada ugu bixin doonaa isaga sababtu waa inay tahay wax qudusa sababtu waa inuu keeni karo nabad qofka dhintay waxa uu sharaxayaa inuu yahay guru dadka ku hareeraysan hadda runtii waa waayaradnimo xiiso leh qofka sawirka ku jira way dhimatay sidaas darteed dadka ka mid ah goori waxay raadinayaan qoysas awoowayaashooda ama ayeeyooyinkooda oo hore ay ugu tirsanaayeen agooriga ama ay aaminsanaayeen inay agoori yihiin bulshada agoorigu sidaas ayay ku helaan qofka kale qof dhawaan dhintay bay baaba weydiiyeen inay u duceeyaan waxay ku qudinayaan isaga geesaha dambe halkan aad bay xiiso leedahay in la daawado sida ay u socoto aniga daawanaya baaba isagoo tukanaya waxaan bilaabayaa inaan arko dhibco madow ma seexan habeenkii oo dhan sunta cuntadu waxay bilowday inay iga gaarto waxaana leeyahay jeex ku yaal lugteyda lugteydii baaba caabuq yeelatay kadibna waxaan raadin doonaa farmasi inagoo magaalada ka raadin doono dhakhtar wali dabiiba
करणानंद करे देवी नारायणी श्री करणानंद करे देवी नारायणी ओम काली कंकाल काली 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 महाकाली. As I'm watching Baba pray, I start waxaan isku dayayaa inaan helo isbitaal Hindiya amba tallaal ma helayo daawo maya halkan ma jiro waxaa ka yimid sidaaskeed sida xanuunka caleen leh cab bay noqotay oo madowgii meeshii noqotay geedigeediida marka waxaan u baahanahay in si fiican lay dhayo magaranaysaa keenan lay qoradee dhakhtarku uu baxay baa la odhanayaa marka xaafadan ugu tegi doonaa dhakhtarka meesha uu degan yahay ayaan ugu tegi doonaa sidaas darteed waxay tegi doonaa albaabkiisa waynu garaaci doonaa runtii xilli dambe ayaan dhakhtarka kusoo qaraacnay oo laynaga furi doonaa oo gudaha nu tegi doonaa. But they told us where he lives, and so we're gonna go knock on his door. I'm not really comfortable doing that, but Shubham says it's okay. आपकी तो ये चार चल रहे आगे इधर बगल से गली है हाँ ये वाला गड्डी लेवा ना ये गेट पर ना Dr. KK Pandi. We'll see if he's home. Maybe I just jinxed it. dhakhtarku siman dharsheeyay waa cabsi weyn ee safarka qof kasta laakiin kan wuxuu aad ii soo dhaweeyay gurigiisa ugu yaraan waxaan helay daawo si loo daweeyo caloosha iyo meesha ay xanuunaysada taasi waxay ka dhigan tahay farmaasi waxay ahayd waayo aragnimo aad loo yaab leh ma aha mid qalbi jiraysan loogu talagalay agoori waxay matalaan qaabdiimeed oo xaqtira iyo inkastoo saaxiibkaygaaba laga yaabo inuu dhalo muran magaalada waa meel dhiiran oo la boobo safarka garaarinta iftiinka amba ilaalinta si ay u yaqaanaan halkaas ayaan kasoo afmeeraynaa maanta safarkeennii aad baan mahadsantihiin